لنا قرب كشي قرني ماذا دفاعيا وودو ذوحا كبغا قائنك يا عذاوها إذا ما لنا قرب كشي قرني ماذا دفاعيا وودو ذوحا كبغا قائنك يا عذاوها وقان عصلتو قف كستا عمانا يو وانو غير اي صناي قادر كين هلا جيري ومدويكو قان عصلتو قف كستا عمانا يو ويو غير اي صناي قادر كين هلا جيري عادي قول قولان اسكيري عادي قول dadka deganna aan la shaqeyno iyaguna nala shaqeeyaan si deegaanku u noqdo deegaan nabada meelahan hadda aad leedihiin waa la xirxiray oo biyaha la furay biyaha meelaha aanu soo marayno waddada la gooyey biyaha lagu soo furay nimankii shabaab ahaabaa furay iyagaa soo bitaaciyey maalin walba is tiraahdaan ciidanka idin imaanayana meel walba biyaha waa ka furayeen matooraha beeraleydiina inay isticmaalayeen oo biyaha markuu idiin soo qaadi waayeen ay fureen baan ogna inay dheheen webiyaal kalaan soo baalkeen aan soo riixaynaa say biyuu bitaacaan oonu soogna runta aynu isu sheegna sidee ninkaa odagaa u sheegay haddaynu wax kala qarqarsanno been baynu isu sheegay waxay isticmaalayaan waa matooradiina oo biyaha ku soo fataayeen waadna joogteen oo kamayda hadle marka biyo shabaab soo fataayay oo meel ku fataayay inaad tiraahdaan dowladdaa fataaday maaha annagu inaan idin ka xirno beeruhu ay baxaan dhiratan ay lahaayeen askar bay noo yihiin dhir askara wali imaaray anugu inaan meesha ka jarno baanu diyaar unah inaan deegaanka la shaqeynaan diyaar unah inay ganacsatadayadu shaqaysato oo beerahooda ka shaqaystaan oo meel walba oo ay wax u dhoofsan jireen u maraan baan diyaar unah meelaha hadda aad ka hadlaysaan oo leedihin meelo badan dhammaan inaan furnaanu diyaar unah haddii allah awoodda leyo laakiin operation baa lagu jiraa operationku waqti kooban buu soconayaa baaritaanaa socda nimankii habeen walba halkaaraan isku sii celcelisanaynaayo waa isdabagelaynaa nin walba maalin buu dhimanaya nin maalintiisa dhaafiyaana ma jiro mana aaminsani qof binaadana qof binaadana dili kara ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya shabaabka meelahan ku dhuumaalaysanaya sidii tuugadii oo ciyaalka iyo islaamaha iyo meelahan ku wareegayo leh haddaad ulgoysid waa unaantiinaa ganacsatada kuwaanu qabanno intay laanjareen layidhi qorina keen 1500 qorina lagu xukumaa jira been baynu isu sheegaynaa runta aynu ka wada hadalno nimay lacagaha ugu badanna idinka idinka qaadaa shabaab aba dhabarka ii fadhiyo niman odayaala halkaan horirdo shabaab la yidhaahdo beeraha jooga haddeer aynu soo raacnaa beerta ku ogtiin noo sheeg annagaa tegayne beertaydi la degayne shabaab haddii allah ma deegaankaana tusay inaan ka sifeeyo haddii allah awoodda leyno nimay wiil tuugo meelaha soo meeraystayo maatada halkan joogto hadda anugu halkan raashin baan ugu qaybinay aan dowladda federaalka aan ka soo qaaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maxamed cabdullahi farmaajo xasan cali khayr ay yidhaahdeen ha la gaadhsiiyo dadka ku tabaalaysan meesha mar walbana waa wada hadlaynaa deegaanka iyo dadka maatadaabay ka hadlayaan haddeerna indhihiina idiin maray waa kuwa halkan aanu barxadda baabuurta taagan raashinka aan ugu qaybaynayno maamooyinka iyo ciyaalada shalay halkaana ciyaalada ka soo kaxaynayo laabe ha ka soo galeen ha soo ha yimaadeen ciyaalku oon gacanteeda ku soo gudbinayn saaka kuwaanu soo gudbinayn horta wadda ay ka xiran tahay nin ganacsada ah iyo nin beeraleya haa wadooyinkan mantina aanu ka dagaalamayno meelahaas ahaa laakiin meel aan laga soo geli karin ama ganacsada soo mari karin ama beeraley beertiisa loo diiday baa jira ma aaminsani laakiin waxaan aaminsanaa inaa weli gabanaysaan oo tuugadii al-shabaabka aad ka gabanaysaan
waan sileedihiin odayaashu waa noqonayaan ragii baa dhawdi suurantiine niyoolo wa dhawarka la hada iyada iyaga aad raacsantiin sida idinka iyaga aw la dirinay la diriray soo hadda ismoo fadhino sidaan iyaga u la dirinay la diriray iyagana waa ka baqaysan dawladana ka baqmaysan waxa socon mis aynu wada shaqayno ganacsataa tiin odayaal baa tiin tuugada tananaga idinka cayrinayno baadda idinka guri jirta baad bay idinka qaadi jireen waa ogna operation kaadir baa urti ugu dambeysay oo qaraxyada gadeysay ganacsatadiina laga qaad lacagaha ugu badan baa urti lagu soo gadayay dadka lagu qarxinay aaminsan in ilaahay waxna dilo waxna nooleeyo nin walbana taariikh saacadda uu yahay uusan dhaafayn asabaab waa bini aadan la mido wiil xunoo tuuga weeyo meelahan meeraysanayo raba dulin dadka ku dhex nool oo raba inuu dadka dhiiggiisiiyo ku meeraysto aan wuxuu yaa jirin deegaankan saacadda laga bilaabo oo nu qabanay dowladda ka talinaysa baabuur baan qarax ku soo rarayaa lacagtisa keenayd oran mayna anagu shaah baa cabtay lacagtaa keenana id oran mayno baada geedadna askar noo noqon mayaano haddaa guysaan askar baa naga laysan id oran mayno annaga magaalada ka shaqaynayna dhirtatan iyo bilicda magaalada ciidankaa ka shaqaynaya idinkuna inaa gacan ku siisaan baan rabaa ciidamada waa soo dhaweysaan oo wiilashiinni weeye idaan ka dhigan inaad bilo u aragtaan naftooda idiin hureen inay cadow waa idinka dulqaadaan bay idinku yimaadeen waa idinla joogaa dhib keeni mayaan waa isku ken xireynaa haddii aad hadda aad ka qabtaan inaad idinku aad waa idin dhex geenaynaa waxaa leenaha odayaasha la shaqaynaysaan waana u sheegnay waana lala soo dardaarmay inay deegaan ka shaqeeyaan.